كوان وقار كم إذا قلبك الله أديك شدني اسمها ودوينك عقف يضا يقاديدك كلاي سروينك الدولة هوسة عاصمة دهر جيسة أيدي مقنعة على مدى دولة هوسة ده ها ها عقف تاسكوت الله سالهان يبقى ورث كلاي جيت في ده أو في دولة هوسة يجنا ولكن يلا يقار كلاي أو أنا لقي أبو إني دولة أون لا ده هاي أنا أي سكوت ران قاديد كان قار كلا وانا صور دافني أو دولة هوسة لهاي بركة waxaan ognahay wadadan ay taagnahay makayna tahay wadadii barbara iyo hargeysa isku xidhaysay oo ay dhiseyso shirkada DB World barbara corridor oo isku xiridoota barbara iyo wajale barnaamijkaas iyo mashruucaasi oo socday oo aan ognahay in shirkada dhiseysa wadada ay mashruuc hoose ay ku siinaysay gaadiid leeyda cagafyada iyo iskarogooyinka leh iyo qalabka lagu dhiso wadooyinka leh mashruuc ay ku siinaysay ayaa waxa hadana iyaguna qayb ka ah baabuur ay leedahay dawladdi oo ay ka mid yihiin qaar ay leedahay dawladda hoose ee Hargeysa waxaan ognahay in wadooyinka Hargeysa ay aad u dayacan yihiin oo ay godad waaweyn iyo xurfada ka qodmeen qaarna in qalabkii lagu dhisay la leeyahay oo ay saad darteed wadooyinka u taagan yihiin hadaba shaqo kalena ay ka hayaan halkan joogna waa burcadii yareed marka arintaas ay dad badan isweydiinayaan oo ay maaratay iyadoo aanu isku day doono in aanu wax ka weydino duqa caasimadda laftiisa ina sidee ku dhacday arrintan hadal ايش هذا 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 اللي هاي هاي اسكن بلا ودي هذا الكاجل ابو خسي سعوده ابو خسي سعوده سيكون مخطا جايك وقال لي دو دوسه وسيجاره لوغو توكسينيو أكون قارنة وقطعة ماير عطينا واحد بوسرن بقى وقاعد يجي دول توسع ولا كذي شركة تدرس سوى دوا بربرة كوردو بس كل من دول تبر بربرة هي وش هذا عطينا هي نوع gaadiidka dawladda hoose ee Hargeysa oo arkaysan oo aan cadeyn kale u baahnayn waxa arkaysan waa dawladdii hoose ee Hargeysa oo dhabarka GT-dan waa ka tan waa wadadii barbara corridor ee DB Wall ay dhisaysay waxa kale oo xusid mudan in gaadiidka dawladda hoose ee magaalada Hargeysa ee wax dhisi lahaa ee wadooyinka dhisi lahaa ay halkan tuban yihiin iyada oo wadada Sinai laamid ah aan ognahay in carradii la soo dhigay welina aan la dhisin waxaana la ii sheegay in qalabkii dhisi lahaa la waayey oo ay yihiin kuwa halka taagan ee ka shaqeynaya wadada oo qalabkii dawladda hoose taas ayaa iyaduna arrin xusid mudan ah oo nasiib darro ah.